madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Suulaanyo ayaa wareegta ka soo saaray khilaaf muddo ka tagnaa dawladda hoose ee magaalada Burco iyo shirkad maalgashi ku sameynaysay kawaanka xoolaha ee magaaladaasi, iyadoo xildhibaanada golaha deegaanka Burcana ay ka soo horjeesteen in shirkad laga leeyahay dalka Maleysiya ay maamusho kawaanka magaalada Burco. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Maxamuud Jaamac Galaal oo ka mid ahaa guddi wasiir ah oo madaxweynuhu u saaray khilaafka kawaanka Burco ayaa warbaahinta u akhriyay go'aamo madaxweyne Suulaanyo ka soo saaray arrintaasi. Waxaana uu yidhi, waxaanu doonaynaa inaanu halkan ka sheegno maanta khilaaf muddaba ka jiray magaalada Burco kawaanka casriga ah, khilaafkaasoo la soo afjaray kadib markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland soo saaray wareegto. Khilaafku sidaad ula wada socotaan wuxuu dhacay ama uu bilaabmay oo abuurmay kadib marka dowladda hoose ee magaalada Burco ay ku dhawaaqday inay laashay heshiis saddex geesood ah oo dowladda Soomaaliland ay shirkad maalgashi ilaa $6 million ku dhow lacaga ay magaalada Burco gelisay, taasoo lagu sameeyay warshad hilibka ah iyo kawaan casriya oo cusub, iyada oo dowladdu mar walba dhiiri gelinayso maalgashiga caalamiga ah una aragto waxyaabaha aynu kaga bixi karo dhaqaale darrada heshiisyada caalamiga ah ama heshiis kastaba waxaa loo galaa in laysku aamino. Haddii qayb ka mid a heshiiskaasi ay markay doonto bedeli karto heshiiska, laysma aaminayo cidina heshiis may gasheen. Marka waxa aanu garanay inay sharci darro tahay dhawaaqii dowladda hoose ay ku dhawaaqday inay laashay heshiiska, ma laali karto. Heshiiskuna waa sidii dowladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland mas-uuliyad weyn baa ka saaran inay ilaaliso aaminaadda heshiisyada kuwa maalgashiga caalamiga ah iyo kuwa kaleba. Waxa kale oo aanu go'aanka ku soo saaray in aanay dowladda hoose intaa ugu qoran heshiiskii awalka ahaa mooye iyo xeerka 23-aad ee degmooyinka iyo gobollada qodobkiisa 74-aad mooye inaanay faragelin ku samayn karaynin maamulka iyo kawaanka iyo warshadda. Waxa kale oo dhacday maadaama ay xaalad caafimaad abuurtay xoolaha meel kastaba lagu qalayo, waxa ay noqotay in madaxweynaha iyo goluhu ay siiyaan awood wasaaradda xanaanada xoolaha haddii haraaga xoolaha uuska iyo dhiigga iyo wixii la mida laga qaadi waayo la nadiifin waayo in company private hawsha iyo waajibaadka loo dhiibo. Go'aamada kuwaas ayaa ka mida. Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, magaalada Hargeysa.